bisha Julaayo sanad waliba waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga si loo muujiyo muhiimadda badqabka caafimaad ee beerka ayaa munaasabadaasi la ajigeeda waxa uu isbitaalka Al-Caasima oo ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho bulshadiisa u sameeyay qiimo dhimis dhanka baarista iyo talaalka cagaarshowga oo free ah bulshada ku dhaqan caasimadda ayay ugu talagalay inay kaga faa'iideystaan fursadani oo ku eeg 2030 bishan aynu ku gudub jirno ee Julaayo taasi oo ka dhigan 3 bari oo talaal iyo baaris free ah sidoo kale isbitaalka Al-Caasima ayaa bulshada Soomaaliyeed u sameeyay wacyigelin ku saabsan halista cudurka cagaarshowga oo ah cudur aysan bulshadeena Soomaaliyeed saameyntiisu ay ku baraarugsaneyn hadaba qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay qiimo dhimista talaalkan ayaa ugu mahadcelishay isbitaalka Al-Caasima doorka ay ka qaateen badqabka caafimaad ee bulshada caasimada ku nool waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano maanta World Hepatitis Day oo fursad aan u faa'iideysano Al-Caasima Hospital inoo fidiyeysay aad ayuu mahadsan yihiin waan u mahadcelinayaa boqolkiiba boqol ka mid ah ardayda dhigta jaamacadda Modareen maanta waxaa soo booqanay isbitaalka Al-Caasima oo bixinayay talaalka hepatitis B-ga oo free ah aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sidii ardayda u garab istaageen isbitaalka u siinayaan talaalada oo free ah aad iyo aad baan idiin salaamayaa Al-Caasima Hospital baan joogaa waxaan ka mid ahaa mid ka mid ah siyaasiinta da'da yar iyo ahna garyaqaan magacayga waxa la yiraahdaa Rajab Ismaaciil Saalax maanta runtii waxaan loogu adeegay halka kan isbitaalka waxaan aaminsanahay in cagaarshowna laga baarayo waxaan aaminsanahay bulshada Al-Caasima Hospital ku xidhan dhammaantood waxaan leeyahay Al-Caasima Hospital ku xidhnaada waa isbitaal aad casri u ah maalin walba baaritaano discount kogu jaban yahay waa mar labaadkii aan soo noqdo laba qof oo family-gayga baan keenay discount aad iyo aad wanaagsan bay noo sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka ardayda jaamacadda Muqdisho maanta waxaan joognaa isbitaalka Al-Caasima Hospital halkan oo ka bilowday in aan ku qaadano talaalka cagaarshowga iyo baaritaankiisaba oo ah si free ah Al-Caasima Hospital aad aad u mahadsan tahay talaalku wuxuu socon doonaa 3 bari yacni soo socdo maanta uu bilowday ilaa wuxuu ku eg yahay maalinta Isniinta ah sidoo kale doktor Cabdiraxmaan uu ku hadlayay magaca maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Al-Caasima ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay wuxuuna sheegay in cagaarshowga uu yahay xanuun halis ah loona baahan yahay in bulshadu ay ka faa'iideystaan qiimo dhimistan talaalka iyo sidoo kale baarista isugu jirta si looga feejignaado halista cudurkani maanta waxaan joognaa dhaqtarka waxaan isbitaalka Al-Caasima Hospital maanta munaasabadda waxay ku saabsan tahay waa maalinta cagaarshowga adduunka ama waxaa kale loo yaqaanaa World Hepatitis yacni cagaarshowga waxaan aqaanaa noocyo badan uu leeyahay noociisa koowaad iyo noociisa B iyo noociisa C iyo noociisa E ilaa 5 nooc uu leeyahay marka soomaalideena inta badan ma yaqaanaan side effect-ka dhibaatada ugu weyn uu keeni karo marka hadda ka bilaabno side effect-ka dhibaatada ugu badan wax keeni karo waxa ka mid ah kuwa B iyo C oo keeni kara hepatocellular carcinoma ama cancer baa inuu keeno marka isbitaalka Al-Caasima kansarka ama isheega cagaarshowga wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay fayrasyada laga hortagu leeyahay wuxuu leeyahay talaal leeyahay ama vaccination leeyahay haddii qofku vaccine uu qaato waxay ka dhigan tahay prevention uu sameeyay talaalka uu ka hortagay marka isbitaalkeena ama isbitaalka Al-Caasima wuxuu diyaariyay bulshada Soomaaliyeed inuu siiyo dooska koowaad oo cagaarshowga inuu ka dhigo free ama inuu u sameeyo baaritaan free uu sameeyo iyo inuu joogteeyo nooca dooska koowaad iyo labaad saddexaad inuu siiyo marka waa inuu soo dhaweeyna maanta waa maalin muhiim oo bulshada u muhiimsan marka waxa la leeyahay soo dhawaada ka hortag inta caafimaad qabtid ka hortag fayraska hepatitiska baaritaankan ilaa waxaan sii wadanaa 3 maalin maanta oo isheega oo ay tahay 29ka bisha iyo 30ka iyo 31ka marka waxaan rajaynayaa bulshada inay imaadaan isbitaalka imaadaan ka qayb qaataan baaritaanka ay ka faa'iideystaan Al-Caasima waxay tahay waxa waa bulshada wax kale ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho.